anigu magacaygu yahay cabdiraxmaan xaaji cismaan cumar, naandheysteedana laygu magacaabo master giile, ahna madaxa arrimaha bulshada iyo wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska. Aan doonayay inaan maanta ka hadlo dhowr qodob oo ah shaqooyinkay qabato wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska. Inta badan anagu kaga hadli doonaa gaar ahaan waaxda arrimaha bulshada, qaybta arrimaha bulshada, daryeelka arrimaha bulshada. Marka koowaad, waxqabadka wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ay ka qabato dadka danyarta ee ku nool meelaha loo yaqaano IDPS-ka. Dadka danyartan u qabano waxaa kowka ah inaynu dadka aad u sii jilicsan ee da'da ah ama dadka loo yaqaano disability-ga, sidoo kale qoysaska kale noloshoodu xaaladooda nololeed ee aada u hooseyso aynu inta badan targetkeena yahay. Sida guud, IDPS-ka waxaa ku magacaaban hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha, laakiin maadaama aynu anaga ka shaqeyno dadka danyarta ah, waxaynu shaqadeynii specific tahay inaynu si gaar u eegno xaaladooda dadka danyarta ku nool meelaha IDPS-ka. Waxyaabaha aanu qaban waxaa ka mid a, kow, IDPS-ka aan ka hadlayo, kow, IDPS-ka markaan ka hadlo naaso hablood, waxaynu inta badan gaarsiinaa raashimo ay ku noolaadaan qoysaska danyarta. Sidoo kale waxaynu ka fulinaa mashaariic meelaha IDPS-ka, mashaariicdaasoo gaar ah oo ku saabsan social protection, afka qalaad wax lagu yidhaahdo, ama daryeel bulsho, annagoo kaashinayna hay-adaha aynu wada shaqeynta leenahay. Haddaan si gaar uga hadlo IDPS-ka naaso hablood oo la yaqaano Istanbul A iyo B, waxaynu ka qabannaa, aynu ka taageernaa qoysas, aynu siino cash kaasoo loogu talagalay siday ugu shaqeyn lahaayeen, annagoo iskaashanayna hay-adda SOS. Sidoo kale waxaynu ka shaqeynaa IDP-yada loo yaqaano Sheekh Cumar, Sancani iyo Maxamed Moogi, kaasoo aynu kala shaqeyno hay-adda Hafayoko iyo hay-adda badbaadada caruurta ee loo yaqaano Safe the Children. Aynu ka fulino mashruuca ugu weyn ee ka socda Somaliland ee ah CSSB ama Child Sensitive Social Protection. Waxqabadka IDPS-ka intaa kuma koobnay, waxaynu kuwan muxuu ahaa Sancani Maxamed Moogi iyo Sheekh Cumar siinaa grantis lacag bil walba ah oo loogu shubo telefoonkooda habka saadka. Waxyaabaha aynu u dirno waxaa ka mid ah bil walba $20 calaa qoys. Sidoo kale waxaanu Maxamed Moogi aynu lacagaha dadka ka faa'iideysta ka mid ah tiradooda gaadhaysa qoysaska 144 qoys, halka Sheekh Cumar iyo Sancaan inay ka faa'iideystaan 150 qoys. Adeegyada MSF qabato ama wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska aada bay u ballaaran tahay. Haddaan ka hadlo mid iyo laba, waxaa ka mid ah waaxda arrimaha bulshadu waxay si gaara u qabataa ama ay si gaara u fulisaa waxaa loo yaqaano arrimaha bulshada. Arrimaha bulshadu aada u ballaaran ay ka mid yihiin daryeelka bulshada ama daryeelka caruurta, oo aynu inta badan iskaashanno hay-adaha ka shaqeeya adeegyada ama adeegyada bixiya. Hay-adahan aada ka wada shaqeyna waxaa ka mid ah hay-adda UNICEF, hay-adda Safe the Children, hay-adda Hafayoko iyo World Vision iyo Care International iyo kuwo kaloo la mid a. Inta badan waxaynu qabanaa shirar joogto ah, aynu isugu yimaadno wasaaradda, hoolka wasaaradda oo ah anagoo ka wada hadlaynaa bisha waxay noo qabsamay waxa aynu qorshaha aynu rajeynayno bilaha dambe soo socda. Waxaa ka mid ah adeegyada wasaaradda qabato qaybta haddaan ka hadlo muxuu ahaa employment-ga ama shaqa abuurka, waxaynu inta badan siinaa xirfadda lagu yaqaano farsamada gacanta dhalinyarada kasoo baxaysa jaamacadaha. Waxaynu sidoo kale tababaro siinaa, maadaama ay dhalinyarada kasoo baxayso jaamacadaha ayna ahayn qualified, tababaro xirfadeed oo ku saabsan siday ugu shaqa tegi lahayn ama shaqa u doonan lahayn.
sidoo kale waxaynu wax ka qabannaa aynu u adeegnaa inta badan aynu dhexdhexaad ka galnaa arrimaha sharciga ee u dhexeeya shaqeeyaha iyo loo shaqeeya markuu dhex yimaado khilaaf ama conflict dhex yimaado. Qodobka kale haddaan ka hadlo qorshayaasha IDPskii nooga yaal, inta ugu badan IDPsku waa meelaha ugu nugul ay ku nool yihiin dadka danyarta. Waxay qorshayaashii noo yaal waxa weeye inta badan waxaynu qiimeyn ku soo sameynaa qoysaska ku nool IDPska si aan ula socono xaaladooda baahi ay u baahan yihiin. Inta badanna waxaynu wax ka qabannaa adeegyada ah cuntooyinkooda waxay ku noolaan lahaayeen. Sidoo kale waxaynu inta badan wada qabannaa hay-adda Fayoko oo ah baartanarskeena wasaaradda shaqo-gelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, shirar aynu ugu baxno meelaha IDPska anagoo qiimeynayna xaaladooda. Inta badan Fayoko waxay bixisaa tababaro ay siisaa IDPska iyadoo fulinaysa mashruuca CSSB. CSSB oo ah daryeel bulsho ama daryeel caruur. Inta badan waxay tababaro siisaa guddida ku nool xaafadaha ama meelaha dayartii ku nool yihiin IDPska. Waxay inta badan tababaradan ku taxluqaa waxa weeye sidii ay kor loogu qaadi lahaa habkooda aqooneed oo ah siday ayaga dhexdoodii u shiri lahaayeen, sidii bulshadan ay matalaan ay ku dhex nool yihiin, maadaama guddi ay yihiin ay gaarsiin lahaayeen adeeg wanaagsan. Sidoo kale ay adeegyadu muxuu u baahan yihiin deegaanada IDPska ay wadooha uga dooni lahaayeen ama habkii ay ula macaamili lahaayeen dadkii ama organisationadii qabanayay adeegyada ama organisationasha ama ahaado kuwan dowladeed ama mid hay-adeed ha ahaado. Waxay inta badan tababarada ay ku saabsan yihiin siday loola xisaabtami lahaayeen dowladooda iyo siday ula xisaabtami lahaayeen hay-adaha ka shaqeeya arrimaha bulshada. Inta badan waxay isugu yimaadaan shirarkaasoo daaran waxyaabaha ka dhiman IDPska ee loo baahan yahay in wax laga qabto. Marka waxaa la soo hors fadhiistaa guddidii IDPska iyo organisationadii ka bixinaya adeegyada. Inta badan marka waxaa la isweydaarsadaa xogo ku saabsan waxyaabihii qabsoomay iyo waxyaabaha dhiman. Halkan waxaa ka dhacay ballanqaadyo la doonayo in wax lagaga qabto wixii dhinnaa. Marka hay-adda Fayoko inta badan waxay xoogga saartaa IDPska siday u noqon lahayd meel maxaan ku tilmaamaa la socota ama la jaanqaadaa xaafadaha kale ee magaalada Hargeysa. Marka aad baan u bogaadin hay-adda Fayoko adeegyada ay bixiso ka wasaarad ahaan waxaynu inta badan ku sameynaa ama roolkeena ama doorkeena yahay inaynu ku qiimeyno oo dabagal ku sameyno IDPska mashaariicda ka socda ee ku saabsan CSSB-ga ay u fulinayso hay-adda Fayoko ee fangaraynayso sida hay-addan loo yaqaano Save the Children. Bulshadani ka hor saddex sano iyo badh ka hor may ahayn noloshii maanta ku jiraan kumay jirin ama sidii maanta u fikirayaan kumay fikiri jirin. Waxa keenay in wax ka beddel lagu sameeyo mashruuciina CSSB-ga oo sabab u noqday maadaama shirar badan loo qabtay, tababaro badan loo qabtay, kor loo soo qaaday heerkooda aqooneed inay maanta bulsho ahaan ay xaafad ahaan ay kor u kacaan adeegoodii. Garaad ahaana guddida ka shaqeynaysa arrimaha bulshada ee matalaysa xaafadaha IDPska Sheekh Cumar, Sancaali ama Dagaale loo yaqaano, iyo Maxamed Mooge. Sidoo kale waxaynu sabab u noqotay in mashruucaasi CSSB-ga markii hore lagu bilaabay 300 qoys in maanta lagu daray 110 qoys korkac loo sameeyey marka la arkay xaaladooda isbedelaysa. Aad baan ugu mahadcelinayaa hay-adda Safe iyo Fayoko sida wanaagsan ee qiimaha leh inta badan uga shaqeysa adeegyada ku saabsan CSSB, mashruuca loo yaqaan CSSB. Dhanka kale waxaan ku soo gabagabeynayaa maadaama aynu ku jirno xaalada degdega adduunyada aad u saameeyey ee ah xaaladda COVID-19 ama xaaladan iminka aynu soo wajahday caabuqan loo yaqaano coronavirus. Wasaaradda shaqo-gelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ruurkeeda aad buu ballaaran yahay. Waxaynu inta badan wacyigelin ka bixinaa social media-ha, baraha bulshada ama beeshka wasaaradda ay leedahay. Waxaan inta badan gaadhsiinaa dadka ugu sii nugul ee u baahan xaaladaha
wacyigelinta waxay inta badan gaarsiinayaan nabrihii ugu dambeeyay dadka naafada sida naafada muxuu ah aragga ama naafada dhagaha ama naafada jirka inuu siinayn wacyigelin u gaar ah ay bixinayaan dad fahsin karaya kula hadli karaya luqadooda haddii noqoto physical kuwa u baahnaa lagula hadlaya muxuu dhagaha lahaa iyo kuwii aragga lahaa laftigu ayagana la gaarsiinayay marka dhowaan insha allah waxaan rajaynayaa ramadaan baa naga soo yaal galaqaabiyo iyo ciidciidii waxay noo bilaaban doona mashruucii ugu ballannaa inuu gaarsiin doono meelaha idbska wacyigelintii ugu ballannaa iyo qalabkii muxuu ahaa kahortaga u ahaa muxuu ahaa covid-19 aynu gaarsiinayno dadka danyarta